Komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu kugu wargelinayaa inay ka bilaabmayso qaadashada kaararkii cod bixintu gobollada Sool, Sanaag iyo Saaxil. Taariikhdu marka ay tahay 11 bisha saddexaad 2022, waxaana ay socon doontaa muddo 3 maalmood ah oo ku eeg 13 bisha saddexaad 2022. Muwaadin, ka doono kaarkaaga cod bixinta goobtii aad iska diiwaangelisay sanadkii 2020 iyo sanadkan 2022. Waxaa kale oo lagu wargelinayaa dadkii isdiiwaangeliyay sanadkii 2016 ee aan qaadan kaarkoodii cod bixinta inay ka doontaan goobihii ay hore isaga diiwaangeliyeen. Dhammaan dadkii kaararku ay ka lumeen iyo kuwii loo bedelay degmooyinkii hore ee ay ka codeeyeen lana siiyey shahaadooyinku ma imanayaan goobaha kaar qaadashada, waxaana ay ku codeyn doonaan maalinta cod bixinta shahaadooyinka la siiyey.